سبدا سيدي ديو تبانكا مي حسكا سند قولا دا سدحية صدونا دي كسو ريكتي مركيا يحرية دي دا دوبلوسو نغطي سومالي لان يالغو قبتي ديك مدى بلوحار او كتير سنقو بالك ساحل دادوينها كودا غان ديك مدى بلوحار او سيموغلي سوغو سو بحاي سي امو تيان درين كودا كو اهدن منا سبدا سيدي ديو تبانكا مي ايا وحا حلقا سي كلاب ايبقا دان ايي مسولين تا ديك مدى بلوحار dadweynaha oo isugu soo biyo shubtay goob fagaar ah ayaa halkaasii waxa hadal kala duwan uga soo jeediyay mas'uuliyiinta degmada Buluxaar sidoo kale waxa iyaguna halkaasii hadal kala duwan ka soo jeediyay odayaasha wax garadka ku dhaqan degmadaasi maanta waxa ay tubaqimay 2024 degmada Buluxaar waxaan ku dabaaldegaynaa maalinta xuseynaa maalintii goonistaaga jamhuuriyadda Soomaaliland ay xorriyadeedu ugu la soo noqotay maalintaas oo ah مالكوين شعوب تغير سومالا ما انتو اي تاي ما انتي اي سومالا لا لسو نقطي قارن مده دا سند قوردي سدحي صدنات و ما انتو كوب بيغن و لما بلشوين تغير سومالا ميل كستي چوغان با لول دبال دقيو degmada Buluxaar bulshadeeduna ay maanta halkan xafladii ku qabatay aad iyo aad baan u soo dhaweynaya haddii tahay sanad guurida 300aad ee 1900 la soo noqoshadii mar labaad 1990kii horta maalin maanta waa maalin weyn xuska 18 ka May waxa kala qalbiga salaamaya madaxweynaha ciidamada qalabka sida dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo maanta maalinta ku xigtaan stetoka insha allah inti rafayn karsiilahay waxaanu salaanta waxaan u dareynaa inaa ciidanka qaranka Soomaaliland nooc kasta oo ay yihiin ayaanu salaan u dareynaa xaasaskooda iyo ubadkoodaba waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa ku gaadha guul iyo barwaaqo ilaahay nabadgelyada ha inoo waariyo waxa weeye haddaan nabadgelyo jirin waxaan dowladay jirin waxba ma jiraan adduunka nololina ma jirto ma shaqaysan maayo dukaan la haysan maayo madax la ahaan maayo la aroosan maayo la cayaari maayo wax la baran maayo wuxuu ma jirayaan waxaas waxa ku jira nolosha waxa weeyaan waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa dadweynaha reer Buluxaar iyagoo ah dad nabadgelyada jecel waan sidaa jiro degmo kale ee goobada kale aan dhibtoodu badnay haddana waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa waxaan idinku boorinayaa inaan nagala shaqeysaan oo ka shaqeysaan nabadgelyada hadal waa meel u dhintay dadka kale waxa kala oranay wax qabashada warshada waxaan ku soo dhaweynaynaa warshadaas oo aanu meel dhiganay inay wadada berbera iyo Buluxaar isku xidha oo naga xidhnay 2-3 sanoob ma furto على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهبي 18 مي سنة قوردي سدحي صدنا دي كسو وريك تقرن مدى جمهوري دي سومالي لان هل كان وحان سلان وقدر اينانو كوا اللي يمغ عياف كشركة دا دمان شعبي وينها جمهوري دي سومالي لان ميل كستي چوغان مدى حدو دا او لغو بلاوين مدى حوينا سومالي لان إلا مدى حيدا كلا دوان قوبل هير دقمو عيدا مدى قرب كسيدا صحافة دا دمان بحوين انت سومالي لان انت جعل هرومرك سومالي لان waxaan idin leeyahay sanad guurada teeda ilaahay inuu gaarsiiyo nabad bashbash barwaaqo qarannimada iyo ictiraafka aynu sugeynay oo aynu ka insha allah kugu gaarnay oo aynu helay maalaykum waraxmatullah I am very happy to joining this event I am very proud and I am happy 18 May in Independence Day for Somaliland I am also enjoying this event mashallah everything is come good in the country all people Assalamu alaykum. Salaad guurada liq aad iyo aad u qiimaha badleyd ee aynu mar walba xuseynay, mar walba u dabaaldegaynay. Maanta waa maalin ciida. Inagoo maanta halkan joogna degmadii Buluxaar. Halkan waxaa jooga haweenkii Buluxaar iyo dhalinyartii iyadoo xagaaya oo sanad walba ay ku soo hagaagto xagaa kulayl. Kulaylka waxay maalinta u taagan yihiin qaranimada Soomaaliland. qolada qabowga taagan iyagaa mar walba kaga xaqleyn la qiimeeyo
oo aad iyo aad loo xiso loo qiimeeyo waayo xagaabay taageen kulaylkaasi u soo baxeen aad baan idiin salaamayaa haweenka iyo dhalinyarta iyo odayaasha aad iyo aad baan idiin salaamayaa halkan waxaan kaloo ka sii salaamayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliya mudane muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaalilan ka jiidda jooga iyo ka dalka gudihiisa joogaba waxaan leeyahay jiro jooga noolaada waa